dhow haba rajo kare isoo dhow geeraarkan buu ku haystaa. Aha maya meesha arrintaa markaan sameynay kadib waxaa jirtay inuu ninkii meeshii noqday meesha hanaan gobanimii gabadhi markay kala tageen hadiyad eegaynay haf miyaad la tiri maasajadii sidaad dad kale u sheer gareeya tiri sheer gareeya nagu tiri ma sheer gareeya ni baraay fasigeedii baby macaane ha iga tegin naag fiicanan kuu noqona jaamacad aad anaa kuu shaqaynaya maan nala sheer garaysa qir hagu dilay markaasa haddana indha adeegaaga intaad youtube tagtay waxaa la soo fariisatay farxiyo kaba yaraa isoo ila soo xiriirtay oo waxay igu tiri xaalada deji yaa ayaa reer mudugii dhan annaga dhanaa xaraaqsan baa daan reer mudug nahay ninkan waaba naceebeeyey horta maqal ma jiraa aad iyo aad say u qoslayeena u jeedaay waxbaana maqlaan maqal ma jiraa qofkan haha soo qor jeri kambo jerikaambo mana maqlaa walaalkay waxaan rabnaa warka lama saaraa karo muhiimadda hadda lifekan yara caatada ee kursiga idinkugu aadan aan idinkugu soo aadinay waxaa waaye maadaama anagu aanan hadda maal cadayn aysan maya waa dhara anahay waana dhara anahay waana waala kartiin waa waala kartiin walaalayaal unuka naftirkayna waala karne waala karyaadi saxda ahayd waa abucarafaad daawi soo wacay habri wuxuu yidhi ina abtiyay waa waala karyaadi saxda ahayd baa igu soo dhacday u yidhi dhihi jirtay markaan ninka arko yidhi waa waala karyaadi baa igu soo dhacday hadda u ku qabo xataa waa waala karyaadi soo dhamafiyoobi ma jirtay waxaa ikaga sii daran story yar baa idinkaga dhacaynaa walaalayaalow xalay toole marka anugu leyd bay ii ahayd markaan aan wiilka aan soo weeraray fiidki baan guriga nimco jokr isugu nimid aniga iyo dalmar iyo naciimo weliba marti kalo badan baa noo joogtay markaasaan ku iri dalmarow naciimo iyo aniga adigu aan lay facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oon aan la hadalno ka rabaashno waa cambaaraynayna markii hore hayay idhaheen dalmaraa soo booda marka wuxuu yihi farxiyo aad bay u fiicnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno laakiin wantiinaan kuu sheegaahe ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay markaan indhihiisa fiiriyo dhahay yuusan u qaadaninba waxaanba inuu kusoo caanbaxo oo moor waa layga soo hadlay iyo yuu dhihine farxiyoy waa u gaabinaynaa wuxuu galay qaladka u galay korkiisa allah ka subo mayad anigu wixii dhaca runtaa sheega noo xaqariyo dalmar wuxuu igu yidhi farxiyo ma ka hadlayno ninkaas caanimow raadi hooya indhihiisaan ka arkay naga dhaaf sidii aan uga tegay dalmar waa iska hoyday magaaladiisuu aaday gurigiisii ana gurigaygaa aaday anigoo seexa waaye marka farxiyo waxaan maka aamusi kartaa ya waaba wixii ugu xumaaye waxyaaba kala cibsiqirsan baad ka hadli jirtay oo kala reeb iyaad bidhi jirtay tan waa qabow moogta wa isqabaanba kan waxaan uu samaya weliba ma kala tegin dhaha mogdo okay muhiimadda hadda waxay tahay wiilka keli buu soo duubay after weerar argya sida la sheegay ani keligayma ah xataa fanaaniin kalaa soo weerartay oo ka hadashayaa la yidhi markaa aniguna weeraray kabacdi fanaaniin kalaba ila qaadatay weerarka oo weerartay oo weerar afkaha lagu wada qaaday si ma aragto loo tuso inuu qaldan yahay okay aniga qofka keliya ee aan la xiriiray waa walaashay bishaare cali baando bishaare cali baando all the time isla hadalnaa bishaara waxaan ku dhahay bishaara waxay igu tiri oon ka wada hadalnay farxiyoy jooji weerarka wiilka anaa la hadlaayo waa isla hadalnaa mar kasto anugu waddan ila degan yahay farxiyoy banooniga deji dadka aad leedahay ii sheeg ku yaaca iyo weerara youtubekiisa ansabska waxaasoo dhan waxaa hadda samaysa waad samaysa farxiyoy abaaye ka deji ka qalay intii la-i amar dambe ah gabadha waa inuu raali geliyaa anaana insha allahu la hadlaayo wixii uu qalday oo dhan uu gadaal ka saxo marka farxiyoy intaa ma ku simi kartaa intaas aanay bishaari isku ogeyn oo igala hadashay bishaari ani ase igala hadashay inaan ka qalleeyo aragya ilaahay muxuu qadaray maanta markaan galabtaa aan hurda ka soo kacay waxaan arkooyaa habaryartay aan adduunka ugu jecelahay rooda joof oo degan siyaarl washington ayaa kilibka raaligelinta iisoo dhigtay inboxiska kilibka kuma dhufan mana daawan habaryaran wacay horto habar ii warseetaa waa istalaana habartay rooda joof waxay igu tiri habar wiilka ismay kazan raaligelinna wuu bixiyey raaligelintaasaan daawadee inaad daawataan ugu talagalay haddaad hore u aragtana waad aragta daada arkina hadda daawo marka waan mashquulsanaa habar rooda intoo salaamaynaa waan mashquulsanaa haya habar macaan aan dhahay waa iskaga tegay telefoonka habar rooda waa kala dhignay hadaaya habar naciimo markaan kuu soo galaa iigu horreysa kilibka aan daawado muxuu dhahay fanaaniinta ee ugu horreysuu yidhi walaas farxiyo kaba yar oo ila soo xiriiray ray deer waxaa caddaatay hadalkii dalmar sheegaayay the guy still he looking for caadnimo
علشان وحور هاي تكون سمي مو مقدبة مايا وفيري ور إن إن أنا قعدت كم سنة ترى رحاي بيكوس أول ردي قف أنا جوارد إيه أو هبررت أي كازن مقدم فاميليين روادة شوف هو كازن تيسوا أنا ذر واي أنا هبررت أي واي مركا استيل هذا واحد بضحنا حيرنا يا أول ردي قف فاميلي جاي جاي وحسكين هذا ولم ولي ولم كوسي طوفان ربي ولو حبنا حيرنا يا هبر روادة ما رح يظهرت كفكو لكن قابك الرجال قلت أوب حصي أو يوتيوب كلمك أصوات نكتة أو قبل هذه الرجال قلنا يسد بلشنا الصومالين الرجال قلنا يسد أنت كلا أروات كوسحن تاي واتس عنا نطي هذا ما أركت وحول بعدي أنا تغلطنيت قبلنا يدي وحول بوان صحة يا غاتري لكن محابنت وش يقول أنا فرحية على صحيرته أنا ما أكون صحيري حتى بشارة على بنت فرينك وقوم صافرين أنا قا بشارة ويلك على صبطي ويلك على صبطي وحيت ركبت حاجي ويلك مسكين كا كنا الكيسة واحد دمبو أو عاد وجاي سكرتوا أمر دبعة دمبو هالقصة ما يعني كرتوا مشفت إلا أمر دمبو بشارة ويلك على صبطي ولا شيء مركا حتى فريقك مصفر نصا كله مريين حتى انا وها دايما تلالي دتاي حدا وان ليكو اركل هاي لندن ماشي في سفر باص لديجري سفر باص مقاحد اريس داكو اركل هاي دتك انا كو اركل استاج كاريدي لها استاج انا كاريدي لها حدايما تلالي دتايبا لو وان دينا لندن هدا كو اركان يا ادو نيفر اسمنا بركرنو اسمنا سلامي كرنو اسلامنا حريري كرنو ان استاج انا كاريدي انا اي بلانصري انا او غعن فودو داميه ما يقعد حو غعن فودو وي حقو دعدي اسان حاجه سو ريب اني سمري دولقات مركا وها واي sawirka dulqaad kala dheer yaani ge marka ebo waxa way raali gelintaas inta kala wad ku saxantay laakiin aad dhahdi fanaaniinta ila soo xiriiray anigu waxaan rabaa Soomaali hadda inaan tuso dhibaatooyinka ugu weyn ee wiilkan baxarka ugu weyn uu galay bacaanimadaas ay ahayd dalmarna waxa la yiri ninki guuka weyn isha guudkeedu ku dheer yaan dhana anigu dalmarna tubiga weyn ama ka weynay walaale macaana hadda daa aanu ugu furin bikaa maya waxuu ku keenay may dadka ninkaynu soo caan baxay oo rabiyaa waxuu ku keenay dalmar war hadda ma maqash dadka caanka dhan duqyaal waa la yiri haye bacda zawaaj booyay ka dadka caanka dhan duqwaay horta dalmar qof abaay ku dhahay war dalmar horta ninka weyn sana ka weynaa waa hel maami ana ka weynaa soo labadiina waxaan haatiin laba duqatiin aan ilaa hadda wallahi billahi may dalmar waxyaabo badan oo ogeyn buu ogyahay wallahi xal ma xusu taabar you remember dalmar may wax garad waay horta you remember wuxuu yiri hadda ka hadalno caanima u sii arkaa كابتن ها can I ask you question yes what happened محا نينكن يا ناتن محا أرومة ما فهمي حتى أنا كنت ما يعلو قيمة هذا الرومة أي رومة هذا واحد كنت تقيمته واقو ورا يرنا إذا سو قريس واقو ورا يرنا أسامة كوني ريبة داي كلب أركيس دت كينا ورا يرايا ويلي واقو ورا يرايا نتات سكن ديسين دن بيجنا أنا جيستو ويلي ما يا جروب كا واقو ورا يرنا إسك قرآن مكرفون قرطة يقوس ورجيني سن إيشة أنا دك كان حشة كان ربع إلا أنا أنا مكرفون يقوس ورجي ساعدنا لك بلا أبا إسكاله أبا إسكاله ها go ahead talker in the building أبتيجي وح حشة جايا abtigay qadar wa abtigay ha okay abtigay qadar waxa u sheegaya oo hada waxa lagu soo dheereeyay haye haye go ahead go ahead abtigay waa wala kariya ma ogidin ya abtigay waa wala kariya ayuu ereysin ay abtigay waa wala kariya abtigay waa wala kariya kulaa haye laakiin abtigay waxa u sheegaya abtiyo macaano waxa la yiri ma markiyo maama waxa jirfadeysa markii hore ma saxnayd mise hadda saxantahay waa wareerne abti ma markii hore saxnayd oo aad ooyaysay abti macaana jacaylka aw ooyaysay ma markaas abti saxantahay jacaylka ka dhamaa fiiriya suqya mise rumaan isuq wax yar aad iyo aad arinta waa qiirooda qosol ma jiro qosol ma jiro indhahayga waa arki kartaa you can see I have glasses but you can still through wallahi na bin ku sheegay ما وحى صحنيت مركات جبتان أو أويسي وقصدي جعلك أنا لو ذاتينه أنا حتى أويتيش كأجدا من صعيل جايا هيا مس وحى صحنيت مركا مسجدا نوصل ديجيسي هيا قرموس مس وحى صحنت هاي مانتا أبتي واوررني هلاو أبتي كاس صحنت هاي كاكو راعنا أبتي معن بريه تالك البرانكي ما صحن شم بلادة تري برانكي هذا أبتي معن أبتي جنال كاكو عم كحرنا last one year and half برانكي وين قلت لي شم بلاد أدي يفهم يا لو شرت لا ولا سبسكرايب يا لو شرت لا ولا يا لا شرت يا لا شرت عندنا لما جرنني ناقص قبوا عن جعلها يا جعل كذا عن جعلها يا أي كنا حن كسو نكون حن كسو هاد لين نكون حن كسو هاد ليسي يا لا شرت مرتاح عندنا لما جرنني خرعنا بو كم خناب عن شنطاس بلود مسج كمد ديبن بكاس وا كان حي وحا كان حد سو مجرو والله ما انت كلا تجين شعبك كان حوفان اسكودان كو جري لكن سي وحا انيغا ادي ادب انيغا اي كانوت بيليف ذيس از بدر الى اهبا جعلك بشار باند نو سو بندقتي او اب تي 10 مينيت كا اوي سان كو امسين وينو انيغا تيش كيغا دمهيا كول اوي اي مسجي دي واتساب كا درا سو دقتيو استوريا عوره لو داي اي تو داي اب تي معاني
alaabtan aan hadda wadido apologiska kee saxantahay waa wareernee farxiyo asalo weydiiya gabadhii ilaa stiil waa aamusan tahay waxba kama hayno gabadhaha gab waay maasha allah gabadha aad u amaanayna fahima intana waa ka salaamayna insha allah abtigay macaanana ma aragtay qabashadiisa leh soo maaha qabashadiisa leh maya soomaaliya inay qabashadiisa leh een horta ninku waa aftahan aftahan waaye hadda wuxuu yiri maya kilibka xataa waxa ka dhexirkay gruubka xijoon kamid ahay saasoo wala inuu aktar ku noqdo saasoo rabiya inuu aktar noogu noqdo filimaantiisa daawaneed ayaad ha allahu akbar marka dhib malahan walaalkayo waa soo caan bixi kartaa film waa ka qayb gali kartaa fanaaniin wax waa la soo jiri kartaa ingiriiska waa dhoobanyi sida joornaalna usoo baxaan waxa waaye waxay ahayd wax walba inaad runta ka sheegto qofka keliya telefoon aad ku wada hadasheen waddana isla joogtaan waa bishaare cali bando to the beginning kina nakaa tusta oo kilibkaasoo durtay anugu xalay weerar baan kugu ahaa waana kuu sheega haddaan ku arki lahaa istaagaankaa ridi lahaa ayaan ku dhahay inaan kaa xoog badanaan ba aaminsana anugu marka waxa waaye waxaa anugu hadda ka xanaaqay farxiyo dadka ila soo xiriiro yiri oo farxiyo kaba yara kow ka tahay hadda aniga intaan lifekan soo gelin bishaaro cali baadaan la hadla bishaaro waxaan ku dhahay waa ninku dhahaya farxiya la soo xirirta anmaa la xiriiray markaasay tiri waxaan u fahmay walaal dadkii iga xumaaday oy farxiya ka mid tahay iyo fanaaniintii qoraalada badan iga soo qoray ayaga naftirkoodana way iqabanayeen walaalahay waxaan leeyahay waa ka xumahay wixii aan sameeyey wax walbana waan saxaya saa inuu leeyahay u gartay tiri bishaar reemagaal waa wili waa wixii waa dadadee mogta laakiin anigu dadi maaha dadi maaha aniga waa inabiyey wuxuu yidhi waa ila soo xiriirta ani ma kula soo xiriirin weligayna ma kula soo xiriirayo weligayna ma kula soo xiriirayo mana ku baranaayo waxaad sameyhe wixii kaa dhacay dib dambeyay kaaga dhicin waa iga talo intaasaa iga talo ah adigu abtigaaxad ku darsee nimcoy abti u yaa tiri abti macaane aniga saddex su-aalood aan ku hayaa abti markaa ooyeysay iyo markaa whatsappka masajyada soo dhigaysay iyo hadda oo aan raalli gelinaysa kee saxantaa adig kee kula saxan waa wareerne ani miduu saxan yahay ma aqaan haddaba haye adiga kee kula saxan farxiyo saddexda jeer markuu oynaayay oo fihiima dhabteeda ku oynaa ma xasuustaa mid dhaqanka mid ou saxnaayo ma jirto waa ku qaldanaa ohintaashadda anigu wax la qariya ma aqaano anigu wax la qariya ma aqaano cawada fiidka makhribkii barstamool oo qiiraysanna waa isoo wacay aniga barstamool always waxaan aaminsanaan jiray oon ku aqaanay dhinaca gabdhaha inuu yahay laakiin wiilkuu la yara qiiraysnaa waxaan ku dhahay iiga bax telefoonka barstamool weligay barstamool telefoonka iiga bax ma dhihin adiga abti waxaa waaye miska weerare dadka wiilka wax ku dhacay maa og tahay barstamool haddaa imaqlaysa ani adiga kala safanaa saacaddan laga bilaa waa kala safanay waa laga keenay ninka intee laga keenay mataqaanaa bismi illahi raxmaan raxiim cara allay ka keentay daarii baa u roonaaye dadka soo qabo ninkaan horta anigu weligay ma soo qaban mana soo qaba aqaane hal mid oo muhiim aan ku daraa habaryar dadka dadkeenan nagu xiran soomaaliyeeda walaalaheena badanaa fanaaniinta qaar waxay isticmaalaan shacabkayga ma ogta anu shacabkayga ma isticmaalo shacabka anaa kamid ah mar haddaadan madax ahayn shacabkayga ma dhihi kartid haddaad fanaan tahay shacabkaad kamid tahay feri idhegeysto taageerayaasha inaad dhihi kartaa laakiin idhegeysta dadka soomaaliyeed meesha ka buuxow hal dhaliil ayaan waxaan u hayaa geeda naag la yidhaah dadka meeshan ku jiro oo naagaha dumarka naagaha naagahamaytaraaglama qabo taraaglama qabo totoonya taraag lama qabo tunka marliha ka dhabe naagtaas waa naag beelay ah toobigeedana mar kalean galaynaa taraaglana ma qabo naag la qabana ma aha idhegeyso tagoogu ha go-aanay naag la qabana ma aha waxay rabtay inay dhaleecayso gabdhaha xaasaska ee taraaglayaashu qabaan nimanka taraaglayaashana ay ceebayso ay rabtay taas filkeeda waa gubtay snapchatkaa la waduudaa habeen hore anigoo kusoo qoray anoo weliba ku tufaayo marka waxaan rabaa dhaliisha naagaha uhaya kuu sheegaa hal su-aal adigu hadda wiilka ma weydiihaysa su-aalaan ku weydiiya oo kugu wareera ma dhehaysa anu naagaha soomaalida haddaba ku wareera sanadkan 2020 oo dhamaadka inaa karbaashku dhinaca dumarka inuu u wareegi doona umalayha idhegeyso naayaaba idhegeysta nimanku markii uu nin xataa mistee ka dhaco sidii yarkan hadda uu qalad ka dhaco nimanku waa isu hiiliyaane sababta aad idinku isugu hiilin weyseen oo aad naag ayadoo weliba qof dumara oo la xumeeyey naagaha ankaamintiyadooda arkay ee nii